madaxweynaha soomaaliya oo booqasho ku jooga dalka jabuuti ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle. faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga saleebaan xaaji axmed raage. madaxweynaha dalka maxamed cabdulaahi farmaajo oo gelinkii dambe xaddi shalay gaaray magaalada jabuuti ee caasimadda dalka jabuuti ayaa maanta waxa uu xarunta madaxtooyada ee dalkaasi jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalkaasi ismaaciil cumar geelle. kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlay arrimaha la xiriira gobolka iyo xoojinta xiriirka iyo wadashaqaynta labada dowladood. mas-uuliyiinta ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen arrimaha la xiriira xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo weliba taageerada iminka ay Jabuuti ka geysanayso nabadeynta Soomaaliya. kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Injineer Cabdi Canshuur iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, waxaana ay soo bandhigeen waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen. ugu horreyn waxaan rabaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horreeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan salaamo. shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. horey mar dhaweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti, marka waxay ahayd xiriirkaas soo jireenka, bal inaan ka wada hadno sidii loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa. Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn, kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga. arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah sidaan sheegay tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. aad baan u hambalyeynaynaa madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqeynayaan, iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa ay maaragtay ay u wadaan ay u xoojinayaan. safarka shaqo ee madaxweyne Farmaajo uu ku joogo dalka Jabuuti ayaa waxa uu qaadanayaa muddo laba cisho, waxaana casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. waxyaabaha la hadla soo bandhigay ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal iyo weliba laga shaqeeyo arrimaha gobolka oo ay labadaasi dowladood qayb weyn ka qaataan sidii gobolka ay wada shaqeyn lahaayeen. salaabaan xaaji axmed raage, somali cable, muqdisho.